madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudan ee Daahir Rayaale Kaahino maanta ka hadlaya xafladda qalinjabinta dufcadii labaad ee jaamacadda Atmosphere ciidda Borama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka isagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si degdeg ah xal waara looga gaaro colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada bariga Soomaaliland. Dalkana nabaddiisa inaan wada ilaalino waa waajib. In nabadda la isku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko la isku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Wax awdal iyo Soomaaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa. Laakiin inta la socdo taariikhda turaanturo lama waayo. dhacdooyinkuna waa wax caadi oo bini'aadamka la socda. Mar kastaba waxba dhacaya. Waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaallee wax kale oo yaallay ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan? Nin kasta wuu jecel yahay. Waxaa la yidhaa ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareen mooyaane orod dareeno lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Soomaaliland isugu tagtay. Ilaahay waxaan ka barayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalka ka socdo oo ka dhaxeeyo wadad walaala ah, wada dega abti ilma abti iyo waxa isku ah. Waa fidnad way bilaabantaa, laakiin fidnadu markay bilaabato siday ku dhamaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku xigeenahaa Burcana 3 bilood baan joogay, ceer gaabana 3 bilood iyadoo la isku laynayo. Waxay suuro gashay nasiib wanaag inaad dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan dalkeennana. Runtii uu inagu filan yahay horumarku maalinba in baa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi. Waan socod doonaa, waa la gaari doonaa horumarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinaasi inaad dalkiina u fikirtaan. Halkanaad leedihiin meel kaleood leedihiin ma jiro. Shalay markii xabar laga soo qaacay ninka sibo gurigiisa u yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag wixii halkan laga bilaabay ree awdal waxyaabo badan oo wanaagsan ay sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, idinkaa nabaddii bilaabay, dowladnimada idinkaa dhisay, la idinma sheegan karo marti kuma tihidina. Si fiican wixii lagu raadsada taasaan idinkula talinay. Waxa kaloon halkan ka hambalyeynayaa dhallinyarada maanta ku guuleysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyeynayaa waalidiintii ku soo dadaashay, professorada halkan jooga baan hambalyeynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa. Hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama, eed ha iskaga dhigino, ha isku eedeynina, waayo eedda waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo hebel baa hebel aan la yidhaahdo, waxba la gaadhi maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaaga safara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan, sidii nabigeenu nagula dardaarmay, Ilaahayna qur-aankiisa